alxamdulillaah markii koowaaye markii labaa marka saddexaa ilaahay mahadnaqinaa mahadnaqadabi ragii shaqeeye. Maxbuuskani oo ku dhawaad muddo 20 sano ah ku xunaa gudaha Soomaaliland ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay. Waxaan halkaas ka hadlay Samafali Cabdig Maalin Muuse Aldoon oo qayb weyn ka qaatay sii deyntiisa iyo soo kale xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Sadiiq Dhame iyo garyaqaan guulaha daafaca. Haddaan idinka waramo walaalkan labada kun iyo kowdii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay magbay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddada dheer waxa uu sugayay qaanta lagu leeyahay cid ka bixisa manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahadi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu u sameeyaa. Qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaan u ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yacni doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yacni walaalkani ku soo baxo, wax kalena ma ahayna sidii aan yacni aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo, keliya ayay ahayd. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yacni muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdibanaan Yuusuf. Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdibanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdibanaan ood ogeydeen inuu yahay gudoomiyaha astaan muqbahiyaha astaan oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdibanaan baa ballan qaaday inuu yacni bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalme kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baan xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinna way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yacni wadahadal aanu ku yeelanay magtii way naga cafiyeen. Waxayna runtii ay naga ogolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu galay waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yacni waxa weeye uu xidhan yahay waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yacni marxuumka dhintay eheluu leeyahay waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaayee Ethiopia tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaayee ay cadeymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaayee muddaanu ku jirnay labadii bilood ee ugu dambeeyay hawshaasaan ku jirnay yacni waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahooda aanu u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo deynta. Maantaana muxuu ahaayee soo deyn. Aru walaalkay waxaanu isbaranay 2017-kii walaalaha bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa ayaanu isku qol ahayno aanu wada deganayn qol la yidhaahdo number 1 oo blog A ku yaal. Sariirteyga sarreysay u deganaa ninkana waa nin muslimina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii muadinkana noo ahaa isagoo wali sidii ugu jira. Markastoo ninkaa arkana iyo walaalo kale ku jirana niyadiisa iyo imaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa. Waxaan ka murugaysanahay oo aan ka warwaraya oo aanan ilaawi karaynin inaanu xabsiga kaga nimi walaalo kale oo iyaguna gargaar u baahan. Waxaan si ku faraxsanahay inay haystaan dad muxsiniin oo dibadda jooga oon ka nasanaynin oo Cabdimaalikow ka yahay. Mas-uuliyiinta ay kolkaa khusayso ee sharciga isla wada garanayno ee maxkamaduhu ka mid yihiin, xiraalintu ka mid tahay, dadka jeelka maamula ay ka mid yihiin, anigu waxaan ka codsanayaa inay dadka u naxariistaan xorriyadooda u socdiyaan. Qof ciqaabtii aad ku xukuntay dhammaystay
oo intii ku xukuntay dambigii aad ka jiraysay aad ka jirtay sababad hanti ugu haysata ma jirto alxamdulillaah markii koowaaye markii labaa marka saddexaad ilaahay mahadnaqinaa markii mahadnaqa dambi ragii shaqeeyay walaalaliini kii dibadda kii ku daa ii shaqeeyay meeshayga soo saaray waan mahadnaqayaa gaaraan cabdimanaan maxamed yuusuf waan mahadnaqayaa mar labaa mar saddexaad qaaliga cabdimaalik muuse aldoon isagana waa maannaqayaa wayinoo shaqeeye meeshayga soo saaray meeshayga soo saaray nin warba u garanayaa waa qabrin ka soo baay qabriga alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waa maannaq ilaahay maannaqayaa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin way soo duwaynayaa anigu waa kale waa qaban kari garan maayo xamse muuse cabdi xamse talxa telefishinka madaxa banaanaysa